waliba waa madalo dhalinyaradii odayaalka dhaqanka koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo kafada hayaan dhismo baarlamaanka koonfur galbeed ee Soomaaliya sida dhalinyaradii oo qayb qaadan lahaayeen ku mid noqdo siyaasadda gaar ahaan baarlamaanka lamaad ee koonfur galbeed ee Soomaaliya oo hadda howlashii la kuweeda intii ku bilaawata magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaye madalo ay hagaaban gaabada wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaradu dhid goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya ayaa waliba goobro ku hayay gudoomiye ku heenka lamaad ee baarlamaanka koonfur galbeed ee Soomaaliya xildhibaano agaasimeyaal wasiir ku heenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaradu dhid goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya maamulka gobolka Baaye iyo waliba kan degmada Baydhabo dhalinyarada qeybo ee shirka diisan iyo waliba odayaalka dhaqanka koonfur galbeed ah hadalo kooban oo la ku furay madalo odayaalka dhaqanka ee dhalinyarada yan korenti waliba ku hadalay gudoomiye ku heenka maamulka ee maaliyadda degmada Baydhabo Dr. Yusuf Bare iyo waliba gudoomiye maamulka gobolka Baaye Cali Wardheer Dooyo waliba na dhalinyarada ka buraarajeena intii ay qayb qaadan siyaasadda xilligi dhalinyarada koonfur galbeed ay ka qayb galayaan siyaasadda sababtoo ah sida loo ogyahay odayaalka waxa waa dad waayay arag oo waqti badan soo joogay oo yaani wadanka marxaladihii isbedbedelka badnaa oo dhan waa arag ay ahaayeen markii igana waxaan ka rajaynaynaa in yacni waaye aragnimadooda ay ku biiriyaan ay yacni booska u baneeyaan dhalinyarada cusub ee hadda soo baxayso runtii qofka dhalinyaro markuu yahay oo yacni qofka naftirkiisa markuu dhalinyaro yahay appetite badan uu hayo in yacni jaaniskan la siiyo aada iyo aad aan u dhiirigelinaa waana waxa waaye wasaaradda aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay odayaalkan waxaan ka rajaynaynaa insha allahu tacaala in arrintaas yacni maxay ahayto maxay kaalin weyn ay ka qayb qaataan dambeyse gabo wiinga kuwayay horta jaanis iyo eedan yari kanasaan ilaat marka dhalinyarada maab haweydiyaan madun siyaasadii alleen jeeb shaqal ma ka jaro may waa lan yoon hatu oo wal bilaash ka siyo ama jar milihi way ku adsaday madaxweynaha inuu kootan soo beesada bilaantaba boqolkii bu sodon lagaari dhalinyarada yaan xisaabta gooneel oo lan deedis inta moodi bilaa raw in malaaqe lagu dhamaay maahin malaaq ama dhalinyarada qore milihi kuli jawaab kuri ilaa kwaala talaada liba boodaan meel ka dhiyaasa meel uga dogaalko reeb reeb ayaan in dhalinyaro oo madi dooga dukka kan naga tii wal isku reebow naga tag liska daryaan baan yi baarlamaanka talaadada ka gooyo wala bilaan lanka dar meeto wad is warsan issue baarlamaan ku hadal tal walba binaadanka dhagdaayo arinta bilaan ku saytay liku doofa fadi bilaan lay ogmahay in magal ma og wasiir ku xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaradu dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya Aabaa Haaji Suufi iyo waliba uu sheegay inta dhalinyarada koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo Marwel biyo diyaarayeen ku qayb galawki waliba dhiirigelinta arrimo siyaasadda dibaan abdiyalkay fadhiyay odayaasha dhaqanka magmalay inta dhidid inta la soo fadhiyay iyo dhalinyaro wasaaraddu noo way banin igmatay miskala un hayne walka soo dhalinyarada fadaas intii marka wakaasi suuban haddii la fado hadhowdi sida fadaas naqoto laakiin codsi oo ku kooyahayti dhalinyarada oo koonfur galbeed waan ka ajibni ka wasaarad ahaan way ba kala ma hadgaar aan intaan jeediya wili odayaasha dhaqanka iyo noosi ajiiban taladii oo in kamalay tan inta dhalinyarada ka jirna ka jirta sababtoo ah meel lana ka jirna xoog way boo dhalinyarada way iyona macnaheeda masqantiyo mushaanas macna meel lana ka jirna inta wala ka abaabulan laakiin meelo uu markaa uu seena ee baarlamaanka kala bismiilo oo la hoggaan iska sheegada runtii meelagaas ka gaabeen sababtoo ah dadka la fado meelaysay oo walin suubax isan waayay dilay karaan la qad. Gudoomiye ku yeenka lamaad ee baarlamaanka koonfur galbeed ee Soomaaliya Dr. Awes oo kulanka furay iyo waliba uu tilmaamay inta dhalinyarada iyo qaybiin ku qaado doonaan horumarkii waliba nabadda Soomaaliya. Maanta maasha Allah dhalinyaradan waxa bay baratay PhD, Master degree laakiin noqo adiga marka role model ama key lagu dayan lahaa noqo hannoqonin micnaha nin oo dhinac u bata dhinac u bata markaan leeyahay in aad ka shaqeyso micnaha qadiyad oo kale si gaar ah bulsho waxa hoggaankeeda ah dhalinyaro bulsho ilbaxnimadeeda waxaa laga fiiriyaa qaabka ay dhalinyaradu u dhaqmayso marka taas horta waa tii dhalinyarada marka aan soo noqdo dooda maanta oo ah baarlamaanka role intee la'eg ku yeelan karaan dhalinyarada runtii roolka ugu fiican ay ku yeelanayaan ayna ku leeyihiin micnaha macneedu ma aha baarlamaan in oday yacni laga buuxiyo sida gudoomiyaha gobolka uu sheegay odayna waa loo baahan yahay dhalinyarana waa loo baahan yahay dhalinyar markaan leeyahay gabdho iyo wiilal way isugu jiraan macna ileen baarlamaanka wuxuu mar walbo waa sharci dejiye wuxuu ka hadlaa masiir ummadeedu ka hadlaa macna sharcigii ummad ama deegaan lagu dhaqi lahaa uu baarlamaankaas diyaarinaya marka maadaama sharci la dejinayo go'aan la gaarayo waa in qaybaha bulshada kala duwan ay ka muuqdaan go'aankaas
marka anigoon hadalka aan sii dheereynin maxaa la yiraahdaa doodina inoo furmi doonto marka barnaamijkeena waa furan yahay antaas kureed ee waliba la isdhaafsaday doodad kulul oon dhahay odayaalka dhaqanka koonfur galbeed ee waliba dhalinyarada magaalada Baydhabo iyadoona dhalinyarada iyo su'aal ku waydaayeen caqabado ku hursuran intii oo siyaasadu kuma naqdaan iyadoona odayaalka dhaqanka dhinjooyoon ku jawaabeen Axmed Ibraahim Buule telefishinka iyo raadiyaha koonfur galbeed magaalada Baydhabo.